xaaladaha abaaraha ee dalka ka jira oo sii xoogeysanaya waqtigooduna uu sii dheeraanayo dadka iyo dunyadana saameeyay ayaa guud ahaan dalka Soomaaliya uu la ildaran yahay. maanta oo ay tahay 3 bishii Maarso 2026 hay'adda Samraado oo kamid ah hay'adaha ka shaqeeya mashaariicda horumarinta iyo samafalka ayaa maanta ku wareejisay guddiga abaaraha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya deeq booyado biyo ah si ay uga qayb qaadato gurmadka iyo biyadaanka dadka ay saameeyeen abaaraha ka jira deegaanada Waqooyi Bari. deeqdan oo ah mid si gaar ah loogu talagalay in lagu gaarsiiyo bulshada u nugul ee la tacaalaysa biyo la'aanta ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee hay'addu ku garab istaagayso dadka dhibaatooyinka bini'aadanimo ay saameeyeen. munaasabadda wareejinta deeqda waxaa ka qayb galay wasiirkii hore ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ay hay'addu u soo wakiilatay arintani. wasiirka hore ayaa si rasmi ah deeqda ugu wareejiyay guddiga abaaraha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya isagoo oo sidoo kale ka qayb qaatay gaarsiinta biyahaasi dadkii loogu talagalay oo shaqaale iyo samraa ayna soo gaarsiiyeen waxa weeye wasiir hore suhuur marka samraado ay ka soo nooga soo gudbiyeen waa 45 booyadood sida xisaabtayada annaga aan ku xisaabtano haddaanu nahay guddiga gurmadka dadka tabaalaysan cidii lacagta jeebkooda ka soo saartay ilaahay wax khayr qaba ugu bedelo waxaan uga baryaynaa ilaahay subxaanahu wa ta'ala inuu Allah subxaanahu wa ta'ala naftooda iyo maalkooda Allah ku xifdiyo ilaahay aakhiradooda iyo ifkooda ha ku ilaaliyo Allah ugu dambi dhaafo. waa Najiib Cabdullaahi warbaahinta qaranka Soomaaliyeed laascaanood.